duumiye ku-xigeenka ahna ku simaha bare saabka gobolka daadmareer maxamed cabdillaahi cilmi oo maanta wareysi khaasa ku siinaya telefishinka caalamiga star xafiiskiisa shaqada ayaa waxa uu ka warramay xaalada dhowra ugu horreyntii guddoomiye ku-xigeenka waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka daadmareer taasoo uu ku tilmaamay mid degan sidoo kale waxa uu guddoomiye ku-xigeenku ka hadlay inay la tacaalayaan maandooriyaha qamriga uu sheegay in si qarsoodiya lagu soo geliyo gobolka maanta waxaa ka warramaya xaaladda guud ee gobolka daadmareer ku sugan yahay xaaladdiisa guud waa nabadgelyo gobolkuna aad iyo aad buu ballaaran yahay nabadgelyadiisuna aad ba u fiican tahay waxaan halkan kaga hadlayaa khamri fara badan oo xagga xuduudka naga soo galay inta badan oo la tacaalkiisu aad iyo aad aan ula tacaalno sidii aan wax uga qaban lahayd inta taagtayda anagu dowladdii waxay ka wakiilaa gobolka uga wakiilaa sidii ummaddan aan uga ilaalin lahayn wixii dhibaya ee xumaana khamriguna kow wuxuu horseedaa kow ka yahay nabadgelyada roob uu abuuraa ka labaad waa fawaaxisho diinteena islaamkuna way naga xaaraan tilmaysay marka inaan ummaddii kala dagaalano gobolkan maadaamaanu nahay mas-uul ka nahay ummaddii inaan wixii ummadda xumaynaya inaan kala dagaalanaa waa mid nagu waajibo waa shaqadeedii waan qabsanaynaa dowladdana jamhuuriyadda soomaaliland sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan uga mahadcelinaynaa sida nagu dhan nagu yihiin ee ay mar walba noogala shaqeeyaan hawshaayada imikoo habeen hore u dambeysay waxaanu qabanay gaari khamri 384 litir baa saarnaa dadkii waday waa lagu hayaa iyagana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa guud ahaanna inta laga qabtay waxa weeyaan 10 foosto khamriya imika biligu dambeeyey waa lagu qabtay 30 maxbuusna cadaaladda la horgeeyey bahda cadaaladda ee gobolka iyo guud ahaanba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee marka qofkii la soo qabtee caddayntii lagu wado tallaabo looga qaado iyo welida maanduuriyahu ay xukun ka soo saaraan isagana jajabina aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa shacab weynaha gobolka daadmareer waan u mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afkii gobolka marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin sida wanaagsan ee ciidanka biliiska u gacan siiseen ugalana shaqaysaan guddoomiye maxamed cabdillaahi cilmi oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu u mahadceliyey xukuumadda somalilan iyo hay-adaha samafalka oo sheegay inay caawiyaan dadka jilicsan ee taakulada u baahan gobolka intii dowladdan madaxweyne musabixi timi aad iyo aad bay dowladdu ugu roon tahay xagga hay-adaha samafalka bixinaya aad iyo aad bay usoo gaaraan dadkii hay-adihii si wanaagsan bay u gaaraan wixii loogu talagalay iyadoo welibana blaabuuq ah oo taawan ka koroy waan ka weynaanay hay-adihii laftoodii si aad iyo aad u wanaagsan ba u shaqeeyaan hay-adaha waxaan uga mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan ee ay ka hayaan ha ugu horeyso hay-adda world vision oo gobolka wax ballaaran ka qabata xag horumarineed iyo xag caawimo labadaba iyadoo way isku jirtaa waana hay-adda ugu weyn ee gobolka guud ahaan ka shaqeysa aad baan ugu mahadcelinaynaa hay-adda w f p lafteeda iyadu raashin dadka siisa waan u mahadcelinaynaa hay-adda kale ee save the children oo iyaduna dadka u keenta raashin iyadana waa u mahadcelinaynaa care lafteeda international waa u mahadcelinaynaa hay-adda bisha cas oo iyadu ugu weyn xagga caafimaadka xoogga saartay dadkana lacag siisa hooyooyinka nafqadarradu hayso taa lafteedana iyadana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan kale u mahadcelinaynaa injooga localka taakulo oo iyaduna 4 tuulo naga qaabilay baahidooda inta dee ay qaabili karaan bulshadii bad aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa
سباد علي احمد وركحك تبيها تلفشن كعالم جايستار مقلد ودويني.